wanaagsan ciyaarteena meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada hubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tiibeed ka daawanaysaan qodobo xiiso badan ayaa laaba idinku soo gudbinaa fiidnimadana qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ciidda iyo weliba maxaa ka cusub sidoo kale wadamada ku dhawaaqay in Britoola ay tahay soon oo la dhammaystiray 30ka bisha barakeysan ee Ramadaan halkeese laga ciidaya dhamaan waxyaabahaasi waan ku eegi doonaayo naadiga kubadda cagta bluesna waxay ka baqaysaa xidiga N'Golo Kante isagu caabuqa korona inuu saameyn ku yeesho saas daraadeed fasax ayuu galayaa weliba waxaa leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta Sevilla waxaa loo saadaalinayaa Liverpool iyo Manchester United waxay ku tartamayaan garabka kooxda Schalke naadiga kubadda cagta Gunnersna ay kasbay ku duuleysaayo warar kale ayaan kaaga hayaa daawadahan u jecelnahay hadii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha YouTube fadlan furo gambalaalka digniinta re hadii uusan kugu furnayn waxaan ka codsanaynaa waqtigiisa hadii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toos ah channelka aad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan ku dhaafin wararkeena xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan qiyaarteena meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada wararka soo dhameystiran hadaba wasaaradda diinta iyo qaabta dawladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in Britoola ay noqon doonto maalin markaasi 30ka bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoo la dhameystirayo oo isan noqon doonin maalin markaasi ciida oo maalinta koowaad ciida waxay noqon doontaa 24ka bisha oo ah maalmada Axada iyadoona 1ka bisha Shawaal sidaas lagu aqoonsan doono hadaba wadciga Soomaaliya waa sida laakiin dalal fara badan ayaa jira oo iyaguna go'aansaday in la dhameystiriyo waxa ugu weyn wadamada Britoola laga soomayo isla markaana 30ka bisha barakeysan ee Ramadaan la dhameystirayo wadanka Saudiiga oo ku yaalan masajida barakeysan isla markaana masjidka Nabigeena Muhammad nabad gelyo naxariis korkiisa haate ee magaalada Madiina dhacay midka kale ee Makkah Mukarrama kaasoo markaasii la wada yiraahdo labada masjid kuwaasoo la yiraahdo xarameenka barakeysan marka labada masjid halkay ku yaalan Saudiiga waxaa lagu dhawaaqay la dhameystirayo Britoola 30ka bisha barakeysan ee Ramadaan ay noqon doonto Axada ayaa maalinta koowaad ciida si la mid ah Kuwait wadanka Yemen Imaaraadka Urdun iyo waliba wadamo kale oo Qatar ay ka mid tahay ayaa la tilmaamaya in iyagu ay noqon doonto Britoola maalinta 30ka bisha barakeysan ee Ramadaan isla markaana la dhameystirayo maalinkaasi hadaba waa ka arinta ciida iyo waliba soonka waa la dhameystirayaa ciid ma jirto Britoola saas baa leeyahay wararkana waxay yihiin kuwa kasi laga qorayo saacadii ugu dambeeyay markaa waxay noqonaysaa Britoola mid la dhameystirayo suxurtada si diyaarso hadaba N'Golo Kante wararka laga qorayo naadiga kubadda cagta Blue Jersey waxa leeyahay ninkan tobarkii isagu waa laga fasaxayaa sababo ku aadan caabuqa corona ayuu ka baqayaa viruskan ayaa mashaakil ku haya caalamka sababtu waa xidigan waxa leeyahay saameyn inuu ku yeesho ayaa laga baqayaa hadaba naadiga kubadda cagta Blues xidigan iyadu waxay ogolaanaysaa gurigiisa inuu ku sugnado inta uu ka dhamaanayo xilereedkan N'Golo Kante naadiga kubadda cagta Blue Jersey marka N'Golo Kante Blues wuxuu ku abuurayaa walwal baa leeyahay isla markaana sanadkii 2018kii waxa jirtay dhacdo yaab lahayd marka Oktoobarka markaas uu ku geeriyooday wiil walaalkiisa isla markaana la tilmaamay wadna xanuun inuu geeriyooday liba waxa soo baxday war marka uu shaaciyeen National Statistics kaas oo iyagu ay ku ramayaan in kuwa madmadow kulaha dumarka iyo waliba ragooduba dad badan baa markaasi kaga dhimanaya saameyn laba jibaar ay ku yeelan kulaha warkaas waxa waaye la dilaa dhinte waxay rabaan inuu sheegay inaga kuwa madmadow kulaha laba jibaar iyo saameyn ku yeelanayaan baalkan in loo siman yahay umbaana minsana laakiin iyagu waxay ku leeyihiin dadka madmadow ayaa laba laab markaasi saameyn uu ku yeelanaya laakiin waxa iyaga uun sheegteen oo iska soo qorqoreen ayaa aan la dhihi karayaayo naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain dalabkii ugu horeeyay ay ka gudbinaysaa Argentinaska Mauro Icardi safka kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamayaa ninkii isagii bihan baa inuu isaga soo dhamaan doono Sky Sport ayaa waxay ku warramaysaa naadiga kubadda cagta marka Paris Saint-Germain dalab rasmi ah ay ka gudbin doonto xidiga Mauro Icardi isla markaana Inter Milan safkeeda uu ka soo baxayo wariyaha lagu magacaabo Fabrizio Romano ayaa isagu wuxuu leeyahay ila wareedda lagu kalsoon yahay oo aan helay ayaa waxay muujinayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo waliba Paris Saint-Germain heshiis inuu dhexmarayo Mauro Icardi ku saabsan waliba Romario intaa wuxuu ku dareeyay ninka Romano la yiraahdo isagu in naadiga kubadda cagta PSG ay gudbin doonto dalab 100 milyan lagu daray 10 milyan oo xidigan isbeddeladiisa ku xidhnaan doonta Icardi waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee marka PSG inuu sii joogi doono 12 gool iyada uu dhaliyo bandhig cajiib ayuu sameeyay laakiin hadda kooxda kubadda cagta Inter Milan waqti badan bay ku qaadato ma doonayso lacag kasta ay ka badbaadsan karto way ka badbaadsanay
dhaafaysa ugu yaraan 70 milyan 60 milyan haday ka hesho qasaare ma ayna markii horeba iyagu 70 milyan ay ka doonayeen naadiga kubadda cagta ee Liverpool wararka marka wadankaasi Spain laga leeyahay ay ka qoraysaa waxa kamida xidiga kooxda kubadda cagta ee Sevilla Diego Carlos ayaa la xiriirinaya markana maalmihii ugu dambeeyay ba si weyn ayaa heshiiskaasi la timaamay Liverpool suurtagal inay tahay in safkooda ay geeyaan ninkan isagu birta ah markana kooxda kubadda cagta Liverpool lagu soo dalinayo in safkooda uu ka mid noqon karo waliba ninkan waxa la yiraahdaa Van Dijk cusub ee markaasi garoomada kubadda cagta ninka marka hadii ay hesho Liverpool wuxuu noqon doonaa mid kamid kuwa lagu jecel yahay caalamka kubadda cagta naanta ayuu 15 milyan uga soo biiray markana kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayuu ka tirsan yahay hadda xidigan si weyn ayuu u cajibay naadiga waaweyn ee Europe hadda Liverpool ayaa doonaysa marka xidigaha markaasi Lovren iyo waliba Gomez oo mustawahoodu sidii la rabaan ahayn marna iyagu u fiicnaado marna u xumaado in booskaas ay ku badashaan oo ka barbar ciyaarsiyaan xidiga Hollandeeska Virgil van Dijk inkastoo Koulibaly iyaguna ay doonayeen hadana waan arki doonaa xidiga la wareegaya maalmihii ugu dambeeyay saas baa la qoray markaasaas bay qoraysaa caawa haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool iyaduna meel kasta oo ku jirta caawa naadiga kubadda cagta shalka garabkeeda ay doonaysaa in la soo wareegto isla markaana kooxda Merseyside ka dhisan waxay doonayaan xidig garab oo weerar iyagoo haysta Firmino sidoo kale Sadio Mane iyo waliba xidiga kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool wararka laga qoray waxa loo leeyahay Liverpool icon iyadoo ay ku warameysaa ninka u dhashay wadankaasi Wales xidiga la yiraahdo Rabi Matondo laakiin Matondo kooxda kubadda cagta ee shalka safkooda ka tirsan ay doonayaan in iyaguna gurigooda inay keenaan wararka waxa inta ku dariyaan Liverpool in dagaal adag ay kala kulmi doonto kooxda kubadda cagta Manchester United oo la sheegayadu inay shiiday isla markaana 100 milyan aysan u haynin Jadon Sancho tani waxay keenay kareysa marka Matondo inay ku tartamaan United marka waxay u aragtaa bedel markaasi ka raqiisan isla markaana baysa waawiniyadu uusan ku kalifi doono kooxda kubadda cagta Manchester City xitaa horaba loo xiriiray waan arki doonaa marka hadii naadiga kubadda cagta ee Schalke iyo ay ka wada qaadan kareen Liverpool marka waa soo gashayo marka Liverpool waxa waxay leedahay ninka baan doonayaa wax idiga cajiib isla markaana si weyn labada boos buu ciyaari karay weeriyahan labaad xitaa ku ciyaari kara waa laab cajiib ah Arsenal waxay doonaysaa xidiga dambeedka kooxda kubadda cagta ay marka Ajax isagu ciyaara xidiga Ajax safkooda ka tirsanayay doonayaan iyagu inay qaataan xidiga waxa la yiraahdo Nicolas Tagliafico xidigana kooxda kubadda cagta marka ay iska tirsan waa dambeed bidix 20 milyan ayaa lagu heli karaa heshiiskiisa Mikel Arteta ayaa si weyn ula cajabsan baa la leeyahay nadiga madaficda ayaa xidigan waxa uu aragtaa mid safkooda wax badan ka bedeli karaya isla markaana dambeedka dambe bidixda mararka qaar la ciyaarsiyaayo samarka si wanaagsan ayuu ku soo muuqday intii uu ciyaarayay Arsenal ayaa suurtagal ay u tahay ayaa leeyahay ninkan inuu u tartamo isla markaana Bukayo Saka ayaa la sheegay booskiisa in loo celin doono hadii la helo Argentinaiskan Tagliafico xidigan kooxda kubadda cagta ay iska tirsan Arsenal waxay doonaysaa difaacyo aad u taqaanaan Aubameyang oo isoo 20 milyan la tilmaamayo 4 milyan waxay ku doonayaan xidiga Boutinho oo la sheegay Umtiti 45 milyan sidoo kale Smalling ayay ku doonayaan 25 milyan Pablo Mari 13 milyan ayay markaas iyagu ama hadda ku haystaan laakiin waxay doonayaan heshiiska rasmi ah ka dhigan sidoo kale ninka la yiraahdo Daniel Rogani iyaguna 10 milyan bay ku doonayaan 35 milyan Demiral ayay ku doonayaan Ajarna waxay ku doonayaan xidigan kooxda kubadda cagta Celtic ka tirsan 25 milyan halka De Zerbi iyaguna ay ku doonayaan kooxda Rennes ka tirsan 13 milyan oo euro marka waa kaayo wararka waxay yihiin kuwa markaas Arsenal ku saabsan William waxa la leeyahay isagu heshiiska meel gaar ah ayuu saxay isla markaana warkeen hore ayaa ku daawatay ninkan isagu kooxda kubadda cagta marka Chelsea wuxuu kula heshiiyay in ilaa iyo xilliyareedka xitaa hadii uu gaaro December uu isagu la dhameysan doono safkooda uu ka sii tirsanaan doono isagu wuxuu doonayaa 3 sano heshiiska wad ogeedeen in uu ka fashilmay heshiiska isla markaana labada dhinacba ay ku heshiin waayeen xidigan isagu inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Blues maadaama isagu dalbaday 3 sano lambadna sanadii bar 2 sano uu u qalqaaliyay laakiin waa diiday ninkan warkaaso wuxuu yiri ma doonayo waxaan doonayaa wixigan lay dhameystiro marka waa kaayo sheekadu waa taa ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee marka Man City na wararka laga qoray waxa la tilmaamaya kay haftas iyagu inay u tartami doonaan ha ninka Michel Balaga iyo Mesut Ozil ka la isku daray lagu tilmaamay ayaa Pep Guardiola uu leeyahay waan doonayaa safkayga ayaan doonayaa inaan keeno hadaba Man City waxay ka mid tahay baaliri kooxaha iyagu u tartamaya xidiga kay haftas oo ka tirsan Bayer Leverkusen sidada sanay ku warameyso caawa waxa leeyahay xidigan markaasi Pep Guardiola ayaa si weyn ula cajabsay markana wuxuu doonayaa ninkan Jarmalka inuu ka keeno hore Manchester United baa loo sheegay nadii kubadda cagta Chelsea baa la tilmaamay xitaa Liverpool dhowr jeer baa loo sheegay Bayern Munichna way doonaysaa waa tan ugu dhow ayaa leeyahay kooxaha badan oo Real Madrid ay ka mid tahay iyaguna waa lagu sheegay marka waan arki doonaa kooxda kubadda cagta ee Man City hadii xidigan iyagu ay qaadan karaan oo amaba hadii iyagu aysan la wareegi karin waan arkayna wararkaasna waxay ku soo kordhana dib ayaad ka daawan doontaan hadii uu Rabirali ka noqdo nadii kubadda cagta Arsenal Chelsea ay kula tartamaysaa baa leeyahay oo indhahaydu waxay ku jeedinaysaa
xiddiga markaas dambeedka nin kale yiraahdo Concord wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach Gladbach ayuu ka tirsan yahay markaa naadiga kubadda cagta Gunner Arsenal wuxuu doonayaa xiddiga inay soo qaataan horyaalka waddanka Jarmalka ayuu ka keenan Arsenal xiddigan waxa lagu leeyahay wuxuu ka mid yahay xiddigaha liiska ugu jiray markaa ay doonayaan in safkooda ay keenaan xiddiga badan ay u tartamayaan markaa xiddiga Korti yiraahdo waxa uu ka mid yahay xiddigaha markaas Borussia Mönchengladbach isagu mustawahooda aan xumeyn isla markaana baniga cajiibka wali waxa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Gunner Arsenal iyadu waxay doonaysaa xiddiga heshiiskiisa in markaa ay ku qancayso in Emirates loo soo wareejiyo xogaa 4 milyan ayaa laga yaabaa marka in xiddigan lagu helo waan arki doonaa ka horta hadii markaa ayuu soo qaadan kariyaano meel kale doonayo isagu soo ciyaaray xitaa Fenerbahce ayuu ka tirsanaan jiray waan arki doonaa hadda Borussia Mönchengladbach ayuu safkooda ka tirsan yahay Barcelona waa mustahil baa leeyiri inuu ka tago Griezmann xiliyareedkan sababtoo ah naadiga kubadda cagta Barcelona diyaar uma inay dirto xiliyareedkan sida markaas Mundo Deportivo galabtay ku warantay hadaba naadiga kubadda cagta Blue Jersey ayaa hore loo xiriiriyay sidoo kale Paris Saint-Germain ayaa la sheegay inay qaadan doonto sidoo kale naadiga kubadda cagta marka Barcelona ayaa la tilmaamay marka ninkan gibi ahaanba inay ku fashilantay oo iibin doonto laakiin Mundo Deportivo wararkay qoreysa waxay tilmaamaysaa in ninkan hadda niyad aan loo haynin isagu in la iibiyo safka kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona in laga dilo niyad looma hayo lagu leeyahay wali waxa la tilmaamaya xiddiga Hakimi la yiraahdo in naadiga kubadda cagta ee markaas Inter Milan uu iska diiday dalab ay u soo bandhigtay Inter waxay doonaysaa xiddiga inay qaadato waxa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Antonio Conte ayaa si weyn u cajabsan isla markaana xiddigan wuxuu doonayaa safkiisa inuu geeyo Ashraf isagu baniga cajiib ayuu ka sameeyay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund naadiga kubadda cagta Inter Antonio Conte ayaana wuxuu doonayaa inuu keeno garoonka Josiba Meza Arsenal waxa lagu leeyahay inay 22 milyan ku bixiso xiddigan Nicolas Pepe maaha macquul lama xiddigan iyadu marka lacagaas inay ku bixiso riyanka hore kooxda kubadda cagta Gunner Arsenal Jamie Alder wuxuu isagu qabaa inaysan suuragal ahayn Nicolas Pepe inay naadiga kubadda cagta Gunner Arsenal ku bixiso lacagahaasi waalida 27 milyan oo ganiga sterlingkana in lagu bixiyo macquul maaha buu leeyahay hadaba markaas ay kooxda kubadda Arsenal ayaa 27 milyan oo dollar iyadu ku bixisay wuxuu kula soo wareegay ninka wuxuu yiri ninka Lille xilareedkan ninka Lille xilareedka hore baniga cajiib uu la sameeyay ma inkiray muhiimadiisa buu yiri laakiin hadda waxaan ka arkayna buu yiri laacibka ugu qaalisan taariikhda marka la fiiriyo macquul maaha in lacagahaasi badan ay kooxda kubadda cagta Gunners ku bixiso xubinta labaad ee wararkeena waa nagaynta